maanta waa maalin taariikhi ah oo ku weyn shacab weynaha Soomaaliland waxaanay u dabaal degayaan sanad guuradii 33aad ee kasoo wareegtay la soo noqoshada xurriyadda Soomaaliland shacab weynaha oo tiro badan oo ka kala yimid gobolada kala duwan ee Soomaaliland ayaa halkan isugu yimid waxaanay subaxdii hore saaka u soo kalaheen xamaasadda iyo dareenka ay wada timay CBA TV ay dadweynaha la hadleen waxaanay uga warbixiyeen qiimaha ay maalintani leedahay iyo dareenka ay xambaarsan tahay labadaba wallahi maanta aad baan u faraxsanahay een waxaan leeyahay maxay ilma tibiq tira maxay qacan joojisa maxay hooyo ilmuhu malaayiin kala go'een intay meed hoysadeen intay mooryaamo iyo muski oodaha galeen markay naf xaraaradii cadawga ka maroorsadeen markaan helay dawladnimo dhankooda ka maamuleen cadawga ka maroor dilaac 18 kami een bal ka waran dareenkaaga shucuurada maanta bismillaahir rahmaanir rahiim een ilaahay baa mahadlay maanta wax weeyaan dareenka aad buu kacsan yahay farxadda waxaan la qaybsanayaa shucuubta dadka Bangladesh ee Soomaaliland oo maanta isku soo baxay oo xusay wax weeyaan inay sanad guuradii 33aad ee kasoo wareegtay qaranimada jamhuuriyadda Soomaaliland intii ay dhisnayd waxa ay ku taabagashay nabad iyo horumar waxaan rajaynayaa dhammaan Soomaaliland meel kasta jooga inay shucuubta kor u qaadaan maanta waa xuska sanad guurada 33aad ee 18 kamay bal dareenkaaga maanta ay ku leedahay xuskan maxaa weeye oo ta dareenkayga maanta laba soo koobi karo waayo maanta waa maalin weyn oo de aad iyo aad inoogu weyn oo maalintii 18 kamay een halkan wax ka saamay ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo dhammaan shacabka reer Soomaaliland oo dhan wadamada inta laga xusayo magaalada 18 kamay naw aad iyo aad baan salaamayaa maanta waa maalin aad iyo aad inoogu weyn dareenkayga aad iyo aad looma soo koobi karo marka aad iyo aad waxa leeyahay shacabka Soomaaliland rabbi ay timid bal ka waran dareenkaaga maanta xuska sanad guuradii 33aad ee 18 kamay maxay maanta kaaga dhigantahay maanta waa maalin qaran waa maalin weyn dareenkayga lama soo koobi karo saaka ilaa 5 tiban taagan halkan oo haadareen shucuurto dhan inta hadda ka dareemaysaa aad iyo aad baan u salaamayaa jamhuuriyadda Soomaaliland barakeysan iyo dhammaan waxa ka soo qayb galay qurbajoogii qolqojoogba waxaan leeyahay maanta waa maalin weyn waa maalin qaran waxaan kan aad uga salaamayaa ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland oo dhammaan meel kasta jooga waxaan leeyahay waa ciidanka kaliya ku noolahay maanta guud iyo gobolnimada leh Soomaaliland maanta waxaad dadka dareenkooda maanta ka arkisid ilaa 9 tiban taaganahay maxaase dareenkaagu yahay maanta maanta dareenkayga ma soo koobi karo stagekaa ku faraxsanahay guuray Soomaaliland waxaan leeyahay guud iyo gobolnimo ciidanka Soomaaliland oo salaamay shacabka meel kasta la joogaanba guud iyo gobolnimo baan maan leeyahay ummadda islaamka waxaan leeyahay ilaahay farxad iyo guud iyo gabagabaha inoogu dhameeyo oo wada salaamaya shacabka adigana ku salaamaya walaalo Soomaaliland ha noolaatan le taliya dibadba maanta shucuubteeda lama soo koobi karo daraan iyo farxad baa isku kay darsamay maanta waa 18 kamay sanad guuradii 33aad ee kasoo wareegtay xornimo Soomaaliland dib ugala soo noqotay Soomaaliya maxay kaaga dhigantay maanta maanta waa maalin ii gaara shucuurteeda farxadda aad lama soo koobi karo aad baan u faraxsanahay waayo maalmihii kale way iga duwanta waa maalin aad u weyn maanta waxaan leeyahay habi ay timay reer Soomaaliland meel kastoo dunida daafeeda ka joogtaan waxaan leeyahay ilaahay nabad ha inoogu dhameeyo ciidankayga qarankana waxaan u dirayaa hambalyo waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsan tihiin habi ay timay madaxweynahayga qarankana waan salaamayaa dhammaan ciidankana aad baan salaamayaa Xamse Xayid CBA TV Hargeysa Masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmil waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam hagar la ii ku isticmaal social mediaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiid nambarka gaaban 121